waa hagaagda wadayaal halkan oo ah hotel gureed waxa laga dhawaaqayaa maanta oo ruusiyaasadeedkii ugu horeeyay tan iyo intii maxkamadda sare ee dastuuriga ay go'aanka gaadhay inay furan yihiin ururada siyaasadu waxa ay la joogaa ramax cali haystee oo ah siyaasi caan ah somaliland si weyn looga yaqaano kana mid markaasi dadka maanta ku dhawaaqaya ururka marka hore ramax ururkan bal marka hore faahfaahin kooban naga sii bismillaahir rahmaanir rahiim runtii maanta farxad weyn bay tahay halkan dheer dabadii saaka oo halkan lagaga dhawaaqayo ururka shacabka oo uu hoggaaminayo saleebaan xagle toosiye runtii waad ogeydo siyaasiyiin badan baanu ahaynoo dadaal ugu jirtay sidii ururo loo heli lahaa bedela xusbiyadan maanta in la helo xusbiyahano dalka iyo dadka u daacada aan la shirimanaynin wax qof leeyahay iyo wax qabiil leeyahay wax ummaddu leedahay ayaanu wadnaa waanaad arki doontaa waxaanay ku qoran tahay mabaadiidayada xisbigan xeerhoosaadkayaga in la daboqo dastuurka dalka in la ilaaliyo xeerarka in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dalkan in loo abuuro dhallinyarada iyo shaqo loo abuuro oo aynu ka baxno dadkeenna fadhiidka noqday ee xataa kuwii dowladda u shaqaynayay ay shaqaynayaan afarta saacadood oo baartaima 7 jirka lagu tababaraa in ay bartaan shaqo ayaa loogu bilaabaa 4 hours wax ka badan xafiis shaqeeya ma jiro ilaa kuuligeenna ayaa waxay shaqaynayaan 4 saacadood waa in ummaddani ay heshaa hormood higsi leh oo gaadhsiiya wixii ummadaha adduunka aynu kula sinni lahayn hadday tahay qaabka loo shaqaysto hadday tahay qaabka loo abuuro shaqooyinka hadday tahay qaabka waxbarashada waxyaabo badan inaynu wax animika aynunay ka bedelo xusbiyadu maadaama ay noqdeen waxaanu kaga bedelanahay siyaasadda meeshii laga soo gelayay dalku ma aha kursi madaxweyne un maaha deegaankaa laga soo gelayaa baarlamaankaa laga soo gelayaa madaxweynaha laga soo gelayaa taasaa lagu dooranayaa ciddii xukuumadda hagaysay sidaa daraaddeed maadaama ay tahay saaxaddii laga bilaabayay siyaasadda mar hadday xisbiyadu gundhigu yahay sida dastuurka inoogu qoran saddexda xisbiya soo baxa xisbiga yagani wuxuu kaga duwan yahay mabaadii buu xambaarsan yahay iyo inuu ka dhabiyooo lagaga boxo qabyaaladda hal su-aal oo kale aan ku weydiiyohal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo iga raalliya gudoomiye kuxigeen hadda xisbiga magacaa la ysku haystaa bal ka warrarintaas waa dacaayad weeyaan magacani cid buu rajister garaysanyay annagu noo rajister garaysan yahay ciddii nagu haysataana dee meelaha lagu kala baxaaba iman doontaa laakiin anagu wax iyagu waa sharci waana nidaamkii waa kii maxkamaddu ku dhawaaqday baanu ku wadnaa kuna hirgelinaynaa waad salaaman tahay aad baad mahadsantahay